السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أرديد شرفت له سود وادا ما شاء الله وصل لابتي أن هل كان وحي نوها يا مانتا 10 كلو آدي آد مهم وآه ووح بدن أن كبران دون هدو إلا إير هدو. أوكي سو مركا هل كان مانتا وحن كبران دون 16 homophones in English. أوكي يا homophones PEH مركا سرعان F أهانا لو دواقا homo phones. Okay, so homophones waxaa la yiraahdaa waa erayo isku dhawaaq ah, yacni isku si uma qormaan spelling ahaan laakiin dhawaaq ayay ka siman yihiin. Okay, yeah, so kuwaas marka waxaa la yiraahdaa homophones. So erayada halka ku xisanaa iyo sidoo kale ayako jumlooyin ku jiraan. So waxaan rabaa insha Allah inaad si fiican aad ila socoto hadduu ila yiraahdo dhawaaq iyo jumladaba insha Allah. Adigana isku day at least and laba eray oo si isku si loogu dhawaaqo in commentiga aad noogala qayb qaadan kartaa hadduu la yiraahdo. Muuqaalkan oo la gareeya dhiirigelin bay inoo tahay si aan 10 wanaagsan u soo gudbino siina sheegale hadduu la yiraahdo. Okay, hagaag erayga ugu horeeyo allowed. Allowed smoking is not allowed here. Smoking is not allowed here. Allowed waxa way la ogol yahay. Okay, waxa la ogol yahay smoking in sigaarka la cabo is not allowed lama ogolo here halkan. Okay, allowed la ogol yahay. Okay, erayga ku dhawaaqa ah asagana muxuu yahay allowed. Allowed so dhawaaqu way ka siman yihiin. Okay, jumladana aragno the pain made him cry aloud. The pain made him cry aloud. Aloud waa qaylo tiro badan oo qofku uu kor u qaylinayo ayaa waxaa yiraahda aloud. The pain xanuunka made him ayaa waxa uu ka dhigay cry aloud in uu kor u ooyo. Aloud in kor u ooyo. Okay, so aloud. Aloud so isku si uma qormaan laakiin dhawaaqa waa ay ka siman yihiin. Okay, erey xigo ant. Ant ants work hard all summer. Ants work hard all summer. Ant waxaa la quraanjada waxaa la leedahay ant. Ants quraanjooyinka work hard aad bay u dadaalaan all summer. Summerka oo dhan aad bay u dadaalaan. Okay, yacni wax bay dhisaan wax bay isku aadiyaan quraanjada waa garanaysa. Okay, good. Erayga xiga oo ku dhawaaqa ah ant. Ant okay, asagana saasaa loo dhawaaqa ant. Yeah, good. My aunt lives in Canada. Ant waa eedo. Tii hore maxayd quraanjo, tanna eedo. My aunt eedaday lives in Canada. So luqadda ingiriisiga ah aunt habaryar iyo eeda labadaba ayuu yiraahdaa. Okay, ma kala soco. So aunt aunt waa isku dhawaaq. My aunt eedaday ama habaryartay lives in Canada. Waxa ay ku nooshahay Canada ayay ku nooshahay. Okay, good. Erayga xigo ate. Ate I ate 3 hot eggs. I ate 3 hot eggs. So th tas ina dhawaaqdo aad muxuu soo saarto muhiim waa 3 carab ku xir af bana ku soo bisa 3. Okay, ate is the past tense of eat. Okay, ya erigan markii soo ruuxo ha eat ayu ha verb kaas laakiin marka aad ka dhigarto waqti la soo dhaafay oo kale maxaa leedahay ate. I ate waxaan cunay 3 hot eggs saddex ukuma ah oo kulkulul. Okay, erayga dhawaaqa ay ka siman yihiin. Okay, eight. Eight waa tirada sideedaad 7 8. Okay, eight waxaa la yiraahdaa ya eight saas u qormaa. I work 8 hours a day. I work 8 hours a day. Work odas waxaa u dhawaaqsa ay ahaan work artuna silent. Okay, hours h to silent. I work waxaan shaqeeyaa 8 hours a day sideed saacadood maalintii. Okay, dhawaaq way ka siman yihiin. Okay, 8 8 good. Erey xigo b
have you are, okay? Yeah, be or verb. Be quiet. I'm snow. Be quiet. Quiet or I'm snow, okay? Yeah, be or verb one. Be or how or kale. Okay? Yeah, that's good. Be quiet. How of I'm snow. Okay, erega dawaga ka samayn waa maxay? Be. Okay, be waa shinni. Shinnida malabka dhalisa waxa la yiraahdaa be. A bee is buzzing around. A bee is buzzing around. Okay, shinni ayaa waxa ay ka qeylinaysa aagan ayaa ka qeylinaysa, okay? Right. Okay, W was silent. Right. She had to write a report on civil war. Right. I das a hanokhansa. Right. Okay. She had to write a report on civil war. Right. Wa qoritaan in wax qortid. Okay. Halyada right. She had to write. Waxay ahayd in ay qorto a report war on civil war oo ku saabsan dagaal sokeeye. Civil war waa dagaalka dalka gudihiisa ka dhaca, waxa jira civil war dagaalka sokeeyaha. Okay, erega oo muxuu ahaa isku dhawaaqay yihiin right. Okay, yeah, right isku dhawaaq. Keep on the right side of the road. Right waa midig. Keep on the right side of the road. Ku soco ama yani sidaadaba, how on the right side of the road, yani and wadada midig uga soco. Okay, yeah, right. Keep on the right side of the road. Wadada waxa uga socota midig uga soco. So was ku dhawaaq right. Good. Erixigo father. We decided not to go any further. Father. Art was silent, okay? Father. Father waxaa jirada ka sii fog. Marka aad intaad soo socotay, meel fog baad timid. So marka, and father was sii fog waa. We decided waxaan go'aansanay not to go in aanan sii socon any further. Meel kaloo sii fog, yani inaanan sii fogaanin. Oo meesha hadda aan joogin inaanan sii dhaafin, okay? Father waa fog waa. Father. Okay, so erega ku dhawaaqa waxa waaye father wa aabe. I love my father. Waxaan jeclahay aabihii. I love oodaas waxa waaqnasa ee ahaan. I love maa soomaali love ee dhahayaan laakiin qalad. Waa dhawaaqa saxda waa maxay? Love vidan inaa soo saartid waa. Okay, I love my father. Waxaan jeclahay aabihii. Okay, erey xigo meet. Maybe we will meet again sometime. Meet waa kulan waa. Maybe waxa laga yaabaa we will meet in aan kulmi doono again mar kale sometime waqtiyada waqti kamid ah. So meet waa kulan. Erey ku dhawaaq ah waa maxay? Meet oo hilib waa. Okay, meet hilib. I stopped eating meat a month ago. I stopped when joji eating meat cunida hilibka a month ago bil kohor. Okay, so meat wa kulan, meat wa hilib. I stopped when joji eating meat cunida hilibka a month ago bil kohor. Okay, erega noogu dambeeyo flour. Mix the flour and salt into a bowl. Flour wa bur. Mix the flour is kukas burka and salt yusbo into a bowl. Baqule gudihisa. Ta kushubtit is kukas. Mix wa ina is kukasto. Flour. Sasa wudwaksa. Flour. Wa burka, okay? So erega ku dhawaaqa waa maxay? Flower asagana. Flower. Wa ubax.
That is a beautiful flower. That is a beautiful flower. Kasi wa ubah ad uqurhon. Okay, that is a beautiful flower. Kasi wa ubah ad uqurhon. So flower, flower was kudawak. Okay, yeah, flower bur, flower uah. So isku dhawaaq waa dhawaaq muhiim waay so waxa rajaynayaa si fiican in aad dhawaaq aad u dhageysanaysan jumlooyinkina aan halkaas aan ku sharaxayay waxaan rajaynayaa in aad wax badan aad ka faa'iideen haduu la yiraahdo muqaalka in aad ka hesheen waxa ku ogaan kara sida aad u like gareysan dhiirigelinna waa inoo tahdo aleedmo waxaan rahay isku day in aad eray laba eray oo isku dhawaaq ah aad commentiga nagula qayb qaadan karta haduu la yiraahdo muqaalkan muqaalka xinta ka kulmi doono khayr badan baan idinkoogay sidaas nabadgelyo.